waxaan idiin sheegayaa baarlamaano mandate dad ku fadhida ma aha ma telefoon aan soo qaadataan ataa arrinkani dastuurku imisa sharci baa la burburiyey maba yaala sidii loo ooyayay yuulisamadoodii ku riday xisbiyada waydi gaarkay markaas ayaa sharci markaas waxaa lagu eedeeyay niman ugu yiri ka yimi baarkada xisaab idinkaa ayaa jawaab cabdiraxmaan magacaaga midowey aad laakiin soo sodog weyn wuxuu ku arorayaa oriyo walaalkii wayagii wey marka maxaa idin yaala dastuurka aad shiraysanay sharciga ka sheekaynaysaan mid qof qura oo inta waranti loo soo gooyey gurigiisa loogu tagay oo laga kaxeeyey oo maxkamaddu ay u soo goysay lama hayo waa loo daadanayaa qofkii waayo waa dowladda keliya maamulka keliya ee nin xaasaaniya sito baarlamaana xidhay waa koran waxaas oo dhan dalbaha wuxuu isugu soo xoqayay wuu soo dhitay history ma dhicin inaa cigaal oo ka soo baxay dhiidhi culus oo ninka layaa maxamuud xaashi saa u daba dhigtay oo markii dambe usaame u bixiyaa weyde aad arkaysee weli muu xidhin wadinkii ogaadi maalin walba maxamuud xaashi muu shimbooyin cigaal ku soo ogjir kanina dhakool waa ogeydintee ninka dhulbaantay ee baar rasmay u la kacay waa ogeydin marka waxaan leeyahay nimanyow habar jeclo xaabadan la shidayaana waa adiga xaabadan la shidayaa iyo xabaalahan la qodaya waa adiga waxaan dhibaatada iyo masiibada wadaana waa adiga marka ummaddiina waa yaabanta ka halkan qurmay waa adiga bal qoodhiin iyo xeridii ninkaa qurmay berigii abaarihii dowladda siilay ayaa nin baa habar jeclo lix ciyaaroo leh ayaa tuulo yar buu tagoo mid ku haysan baa sii wariyaah dee wixii noolan doona ilaah baa og caruur yaryar oo isku nuugan meel kaga yimid inaadeero rufuca waxbaa ka sii yaray waa tumi rufuc bariisa iyo rufuc daqiiq rufuc xaafta litaasa saliid in yaroo tumi waxbisu waxaan dee $20 ahayn marka saliina loo rogo ninkeena warad maga tag buyni yow maladii uu qaatay islahaa dee tuurta ugu soo qaa intuu halkan kala wareegay ayuu geed ka soo laalaadsada caruurtii oo wiiqdaalay bu arka wuu xidha waa isdeldelay markuu isdeldelay ummad soomaaliyeed oo barakaysan ayaa ka naxday oo deesaad midhana waan kala soconayn dee ingiriis iyo adigu yurub noorth america ayaa lacag looga soo ururiyey bahal guriya ayaa caruurtii iyo gabadhii hadda ayagaoo ninkii gaajada loo dhiso cajaa'ibnimada ka dambeysay caruurtiina mid walba qof baa qaatay yidhi anaga ilaa iyo jaamacada anaa ka bixinaya ninkii isdeldelay haddii la odhan lahaa haddii lagu yidhaahdo habar jeclaa meesha haysata oo sidaa wax u gelaysa daadeer muu qaateen gaajaabu isdeldelay siilaanyi ayaa xukumayay markay taasi dhacday ayaa miday walaaliyiin ayaa dee u arkay baloodhadan iyo gurigan geel kale iyo gabadhii ayaa waa ka soo cumaamatay dee suu dumaalo ma garanaysaa markaa waxa weeye halkanna ka qurmay ninkaa qurmay haddii layaa habar jeclaa ahaa
او دهرشيل يا الماء عند الدير يا حرب يا يال يا يا كوا سوى حسيتي الهي بان كو دار يمدك اقبل يا ما يدك اقبل يا تي هدي وحسيه او دوله الدوين لهي ما انا يا دوين ما انت تقوين تهي اما عذب كاب وقوين يهي اما عاد وحي راس قاعد ستر كون بدك وحسيتي الهي ما قرانا يا سون ما يورفقن إلهي ترى هو إله بقى بورته هو إلهي وحسي مجد ما نين أنا قاعد تأجر ها نين أنا قاعد هي تأجر بوها بيلي دين شيء ما يو والله يا وحديث وحنا نكره الله يا تأجر بوها تبا ده تقر تاير من بيا فرانسيس كوكا قاعد يشري لا قريو ميرا كلها دكان ولا ها قوادي ولا ها وحب ولا ها ولا الكينة صبر بوها أكوي بهذا وين يدنا شيء يا ويكا ويكا وين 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 هذه باهير يرو اسلام هبار اولو مكاهير ابو قبا مركاسا وكيني قولي يميقي يراد وانتي يراد ادي قوتشوي مغالا دادم ولال كيبا عمران اي صوكر مركاسيو ولال عروتي يراد وحندب الصارو ما هيو ميدو دالي دول هبلو ابي بخار كين بخار كين قبنديدا تال شيركو دلدلوليي وخي دولكا كو داقاي ما في دو تال كا تال سو خيرو هبل و هتو ولال كيو جوانو سوش جوان بيد ايدي شيغ ما ياندري بلاده جوان وقصوش جوان ابنان جنبا هيسا وسمت كيف بسلال العلو قاري ايه لو تسري بصدقالة بصدقالة يا انت ايه لو تسري وكسو وادي كوي سيدا الله قاري ايه بالإله يبان كو شيغي يدي شيغي يا إله يبان كو داري كوي ayaa qaar ka ah waa lacagaysteen wadayna iska dhibayde waxa uu sulcaba uu ku dayay wuxuu sulco uu ku dayay kuwii aydaha ayaa xiyaashay odaygii oo siino oo gaariyan lahayn dukaan daa inamadii sifra bateen aynkan kan ayaa kuwii xoola leh ايوه ايوه تري وديك دبيتي ولاد كيها لكن سنت المكري اك دات كوينو كلا نسشيا كو شقيا بين كوي اركه مركا ميد با لعدست كيو كو وينه يو ملا ولا كو وينه هي بلا ميد با كو وينه ما غرانيه ميد با لعدست ادو سو وراغسن الهي قديسي تبا تحولو يا شي مركو خولي يا شي ميد اي ولاليين يا ميد اي مادر يهين با وحبو كدخيسي كوي المدر كهاي بو غوري دو كوي لها دافت سو خاد ماركا وها وي مسكين كان مسكين كان قرمي اسمها الهي با ابورته وي وحبو وانا كو ارك وي ونب سكدا دق شيشيه او ستات سي كلا فوقي ولالكي ولالكي ايو كو دافت سو خادو اروتي ساسي الروتيس حسي مركا waxa weeye hadii ay wa nafku og yihiin oo manka la yiraahdo habar jeclaad oo dahabshiil baa wuxuu sutii in naftu iska qaaday waaye hadii wuxuu sutiiin dawladdu waxba u qaban weyday kuwa ilmaha inda dheeray wuxuu sutiiin ayaa wuxuu qaban lahaa majtadi waxa waa ku arkay dadkuna ilaahayna garan maaya indhaha sunbay garanaya iy waxaashin yar oo la siiyo ama in yar ay garanay laakiin samarkad waxa ka weynaato ad ilaahay inuu wax bixiyo ad ogaato manta soo xirti taab shil ma aqaan weligeena waarkay ilma ila deera ma aqaan weligeena waarkay xarbiyada ma aqaan weligeena waarkay dad inay dadka iga xigaan islaamka wallahi uma haysto
والله سويدي ما نعرف وما هيستو هل كان كوا عيد السويح هنا مقالات الدقن واي قف كمركو تيسير هذا طن لي يلا أما يلا دو سكوب عباري شوك لان غاقصة ايا المقالات انت سوكون او سنة اسمان نعرف ميلا يدقن ينا ماقا ربنا نقول دي شغي وحانا نسكود اللي منافقات